madaxweynaha yuuftigiisa oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo halkaas oo ay kaga qayb galeen shir madaxweedkii golaha amniga qaranka Soomaaliya waxa garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe General Maxamed Abshir ku soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka wasiirka ka tirsan xukuumadda xilibaana ka tirsan golaha wakiilada saraakiil ka tirsan dowladda iyo masuuliyiin kale madaxweynaha iyo wufdigiisa oo intaas ka dib loo galbiyay qaybta nasiinada ee garoonka halkaas oo warbaahinta ay kula hadleen gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Haashi ayaana ugu horeyn wufdiga hadal soo dhaweyn ah u jeediyay حالی که آن دیگر سیستم آموزش آموزن، چون فرمی دیدیم فرمی برنامه پیروی داره و ما یاد نبوده و یه نوع که داره سرطان، آن را چه این نه انتها این لباسی که ولی اول بدن سرطان رو فریدن، اوکس روی نام مراجعه. madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhankiisa hadal kooban saxaafadda siiyay ayaa ka warbixiyay go'aannadii ka soo baxay shirkii golaha amniga qaranka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed lagu soo gabagabeeyay muddo dhowr bilood ayaan wax ku maqalay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed oo lagu qeyb galay shirkii amniga qaranka dabcan shirkan waxa laga hadlayay arrimo muhiim ah oo amniga ugu horeeyo khayraadka qaybsiga khayraadka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020 dabcan waxaa ka soo baxay waa la socotaan oo go'aamo iyo heshiisyo arrimahaas la xiriira islayn runtii waa arrimo muhiim u ah masiirka dalka iyo in dalku hore u socdo aan isleenahay waxay sii adkeynaysaa federalismka kal eegto maamula soo bacda subaana waqtideen waxay qaybinaysaa awoodda dalka waxay horumarinaysaa nidaamka annagu aan hormuudka ka ahayn ee federalismka budland mar walba iyadoo ay ahayd mid u dooda horumarisa ka hadasha waxaa rajeynayaa insha allahu hadday sidan ay tahay u hirgalaan in wax badan dalkan isbedel ay ku soo kordhin doono dhan walba dan amni dan dhaqaale iyo dan arrimaha ijtimaaciga ah socialkaba iyo arrimaha siyaasadda waqtigeed marka la eego marka waan ku faraxsanahay dalkii oo nabada oo wanaagsan inaan kusoo laabtay odayaasha soo shaqeeyeyna aada iyo aad loo mahadsan yihiin nooga yihin dankaasi cayn iyo buuhoole marka waa mahadsan tihiin maxamed bilegele warbaahinta dowladda